السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل ونعكسن كسر دوادة دنيا تونيفوات كلا سعوتان وركي وجود دمبي عالم كأي سدوا كلا تقوى سو مالي دوان هل كان يدين كسر وجود بنا هاد برد عدوين كوا وين دنيا وحن هاد سو وجود بنا برامج لحرير حالة دوادن كإثيوبيا جار حن وحن يجينا دولة دكان كسو مالي دا يارين تحقوم يدها عن فرت أي سو مالي دا مالمه إلا صورة في كده احتاجنا deegaanka garbaciise iyo deegaano kale oo gobolkaasi city ka tirsan oo aan farto ay Soomaalida ku haysatay tani oo ahayd mid muddo soo jiitamaysay ilaa iyo dawladihii ka horeeyay midan hadda jirtana saameyn arintaasi ay mar walba deegaanka ku yeelanaysay xilligii Cabdi Maxamuud Umar mar kale duwan oo dagaal soo noqnoqdeen waxa deegaanadaasi qayb ahaan loo siiyay deegaanka aan farta inay qayb ka noqdaan arintaasi oo dad badan ka xumaadeen waxa ka dhidhiyay diideyna dibna u soo celiyay hoggaanka hadda jira oo hoggaamiyay madaxweyne Mustafa Maxamed Umar waxa ayna sameeyeen in intay fariisteen baarlamaanka iyo golaha fulinta ay gabi ahaanba waxba kama jiraan arrimahaasi ka soo qaadeen xooga aan farto ma aysan jeclaysanin arrimahaasi waxaanan jiray marar kala duwan oo dagaalo ay soo noqnoqdeen bilaa hore oo waxay jireen ilaa February iyo March iyo waxa jiray dagaalo halkaas ka dhacay laakiin markii ay wasaaradda nabadda iyo waliba wasiirka kilalada iyo madaxda dowlad deegaanadaasi tageen halkaas waxa la sheegay in xal laga soo saari doon ilaa iyo hadda wax laga qabtay oo xal ma jiro dagaaladuna mar walba marka ka dambeysa way soo noqonayaan waliba dadka shacabka halkaas ku sugan xasuuq ayaa loo geysanaya oo gaadmo ayaa halkaas mar walba loo galaya ciidamada dawladda federaalka Ethiopia oo fariisimo halkaas kula ayaa iyaga laftooda shaki badan laga qabaa maadaama ay kala dhaxgelin qoomiyadahan waxay ku filan yihiin inay kala celin karaan oo laga baqayna ayna dhinacyada ka qabannin inay iyaga laftoodu qayb ka yihiin arintani waxay ahayd mid ugu hadal haynta badan maalmihii la soo dhaafay madax kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa arintaasii ka tacsiyay dadka boqolaalka gaaray ee halkaas ku nafwaaya shacabka waliba maatida iyo maxasta u badan kuwaasi oo iyaga oo iska baraadala guryahoodina ku jira lagu soo weeraray oo waxba aan kala ogeyn ciidamadii ay difaaca moodayeenna ay wax badan u qaban waayeen halkaasna ilaa iyo hadda waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo isbitaalka gobolka city iyo deegaano kala duwanba lagu dabiibayo madaxda dowlad deegaanka oo markii hore to sida ay dadka qaarkood sheegayeen lagu dhaliilay inay si wanaagsan arrimahan uga hadlaan ayaa waxa ay sheegeen in xoogaga canfarta ama dowlad deegaanka canfartu yahay mid ka xasuuqay dadkooda shacabka arintaana wax laga qaban doono dagaal dambe oo rogaal celis ayaa dhacay dhinacyaduna ilaa iyo hadda waxa halkaas ka socda dagaalo laakiin wararku ay sheegayaan in canfarta dabka la geliyay oo laga adkaaday dagaaladaasi halka ay jiraan warar sheegaya in wali ay yihiin dagaalada kuwa la isku horfadhiyo meelo kala duwan oo ilaa iyo hadda aan lagu kala adkaan arintaasi waxa ay saameyn ku yeelatay waddanka Djibouti oo qoomiyadda canfarta iyo Soomaalidu ay si weyn u wada dagaal waxa ka dhacay dibadbaxyo kala duwan oo la xiriira arrimahaasi dadka shacabka Soomaalida ayaana dibadbaxyo halkaas ka dhacay dawladda Djibouti saameyn aad u weyn ayay arintan ku yeelatay sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Djibouti Saciid Nuux Xasan oo sheegay in wixii dhacay aysan u dulqaadan doonin rabshadahaasi waxay dhaliyeen in guriyo la gubo iyo hanti dad leeyahay sidoo kale tana ay dad halkaas ku dhintaan kuwa kale tana ku dhaawacmaan arintan waxa ay salka ku haysaa kadib iska hor imaada dhaxmaray canfarta iyo Soomaalida Djibouti kuwaasi oo dhinacyada halkani ku dagaalamay ama garbaciisa ku dagaalamay kala taageersan waana mid musiibadeed leh in uu dagaalku ilaa iyo halkaas sii fido jamhuuriyadda Djiboutina uu saameyn ku yeesho waxaa jira baaqyo kala duwan oo soo baxaya laakiin intaanan gaarin waxa wasiirka arrimaha gudaha waddanka Djibouti Saciid Nuux Xasan sheegay in aysan marnaba u dul qaadan doonin in dhibaatooyin iyo rabshado gudaha waddanka Djibouti laga sameeyo arintaasi oo uu ku sheegay in ay tahay mid khalkhal amaanka lagu gelinay gacan bir ah inay dowladdiisu ku qaban doonto ayuu sheegay cid kasta oo isku dayda in dibadbax dib waddankiisa lagu soo gaarsiinayo halkaasi laga dhigo waxa uu sheegay in mar dambe aan loo dul qaadan doonin wixii dhacayna uu ahaa wax aad u foolxun dadkii dhintayna uu tacsiyeeyay kuwii dhaawacmayna inuu Ilaahay caafiyo
ayuu rabbi uga bari laakiin arintaasi hadii ay sii socoto wadanka Djibouti saameyn ayay ku yeelan kartaa maadaama oo qoomiyadaha halkaas isku haya labada markii si loo fiiriyo gobolka City oo kaleeto Soomaalida degta Djiboutina way degaan oo markii la fiiriyo aanfarta oo gobolka aanfarta degta taxasuuqan sameeyneysana Djiboutina way degaan marka inay saameyn dawladda Djibouti iyo jamhuuriyadaasi ku yeelato waa arin iyadana baqdinteeda la waana mid uu wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Ethiopia Saciid Nuux Xasan uu leeyahay ha laga hortago yaanan la sameeynin arintaasina iyaysan dhicin madaxda Soomaalida qaar kamid ah ayaa iyaguna ka hadlay arrimaha la xiriira dagaalada halkaas ka socda iyagoo sheegay in wax loo dulqaadan karo gabi ahaanba aanan ahayn qaar kamid ah madaxda Soomaaliya ayaa ka tacsiyay iyo mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee wadanka Soomaaliya balse waxa iyaduna arintan si toos uga hadashay wasiirka caruurta iyo haweenka ee wadanka Ethiopia oo gabar Soomaaliyeeda waxayna sheegtay in ay muhiim tahay in dagaalada la joojiyo bulshadaasina nabadii ay hore ugu wada noolaan jireen laguna heshiiyay ay ku wada noolaadaan waxay sheegtay in ay muhiim tahay in la tixgeliyo xaaladaha guud iyo marxaladaha dadkaasi ku gadaaman iyo xilliga lagu jiro iyo xaaladaha ka aloosan guud ahaan wadanka Ethiopia waxay ugu yeertay in ay muhiim tahay dhinacyadani inay iswaafajiyaan amaba ay isku waafaqaan walaaltinimada iyo nabadda iyo xasiloonida deegaanadaas laakiin arintaasi ayaa waxa muuqata in ayna suurtagal noqon karin oo dhinacyada xiisada u dhaxeysa ay marba marka ka dambeysa ka sii dareyso aragtiyo kala duwana laga qabo arintan cidda dhaliisha ugu weyn kule ayaa ah dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia waxa ayna marar kala duwan sheegtay in arintaasi wax ka qaban doonto laakiin ilaa iyo hadda ma aysan ka qaban waxa jira boolis federaal ah oo sida militariga u tababarno ciidamada boolis federaal la yiraahdo kuwaasi oo loogu talagalay rabshadaha iyo meelaha dhibaatooyinka dhacaan marar kala duwan oo dhibaatooyin iyo qoomiyado iskaga hor yimaadeen gudaha wadanka Ethiopia waa la geeyay ciidamadaas ilaa iyo hadda halkaas in ciidamadaasi la geeyo ay kala dhaxgalaan dhinacyadan ayay ahayd waxa kale oo meesha ku jirta dadka dhibaatada wada amaba dadka dhinaca dhibaatada wada mar walba waxaa lagu eedeynayaa in ay yihiin xoogaga canfarta oo Malaysia iyo ciidamadii gaarka ah u wada socda kuwa Soomaalida ayaa waxaa jira dad sheegaya in aysan dagaalka gelin madaxda Soomaalidana ay arintaasi ka socoto inkastoo madaxda Soomaalidu ay si wanaagsan arintaas uga hadleen una gaaray deegaanada gobolka City iyo goobaha dhaawacyada la dhigay madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo arrimahaasi u booqday in uu bal soo arko xaaladda ay dadkaasi ku sugan yihiin iyo sida uu xaal yahay kadib go'aan iyo shirar kala duwanaa oo muddo maalmo ka socday deegaanadan waxa sanadkan bilowgiisi wasaaradda nabadda iyo wasiirka kilalada iyo madaxda labada dowlad deegaan ee canfarta iyo Soomaalidu ma uusan ilaa iyo hadda wax miro dhal ka soo bixin taasi waxaa loo arkaa micnaheedu in ay tahay dawladda federaalka inayna u jajabnayn arrimahan laakiin waxa sharaf iyo karaamo ahayd sidii wanaagsanayd ee bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay arrimahaasi uga dhidhiday sida ay dadka qaar oo arrimaha siyaasadda Soomaalida u dhundulela ay ku anducunayaan amaba ay sheegayaan taasi oo sheegeen in damiirka Soomaalidu uu nool yahay laakiin xisadan oo sii taagnaata iyo mar walba reero la barakiciyo la xasuuqo kadibna markii ay dibkaasi intii la dajiyo xisadii degto ay soo kabanayaan iyo wixii ay umaamateen ay soo jafjafteen in haddana mar kale dabka laga geliyo waa musiibo weyn ay dadka qaarkood leeyihiin arintan waxay u baahan tahay xal rasmi ah dawladda deegaanka waxay sheegeen in arintani dhibaatadeedu ay marar kala duwan soo noqotay iyagana ka horeysay laakiin ay muhiim tahay in xal rasmi ah loo helo dhinacyada halkaasi ku dagaalamayna guud ahaan dagaalka ay joojiyaan waxa ugu muhiimsan hadda waxa uu yahay in dagaalka la joojiyo baaqiye kala duwan ayaana ka soo baxaya dawladda federaalka Ethiopia ayaa la sheegayaa in sidii loo baahnaa aynan uga hadlin gabi ahaanba arrimahan inkasta oo culaysyo iyo mashquulo aad u waaweyni ay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo xukuumadiisa saaran yihiin haddana madaxda dowlad deegaanada Soomaalida iyo canfarta ayaa loo baahan yahay inay arintan si gooni ah uga wada tashadaan inkasta oo dadka qaarkood ay qabaan aragti ah inay canfartu arintan iska wada raacsan tahay iyo dhulkan inay qabsato sidii markii horeba dhibaatooyinka kala duwan uga jireen kadibna markuu dhibkii joogsan waa iyaga loogu wareejiyay inay mar kale ta doonayaan
إن إيجا لغوري جيو إيو حالة دو سيحمات لكن ديبكا وغو بادن يا وحاو يهي إنو دقالكو سيفيدو أو بلشدة لبادن قبل أما دولو ديانكا سومالي دا إيو دولو ديانكا عنفرت دكتو ودنكا جبوتي ودا دكتا سيدة ربشديه حتى دعايو كالاتي وزيركو كهد اللي إن أي صوبحان كواس إيو كوا كالاتو أو لميدا حالة دونا سيحماتو داتكونا أي رقوان كان يديباتدن أي كسي جيران قول إيو قبنمو أيان لينا هاي بلشدة سومالية دقوريا أيان تانيو كولانتي دنبه نبت قليو.